ololahan lagu dhaweynayo 3 milyan ee neef ayaa la gaarsiin doonaa dhammaanba xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, waana mid looga gol leeyahay in taxadar laga muujiyo cudurrada xoolaha iyadoo lagu jiro waqti ku adag guud ahaan reer guuraaga Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Axmed Cabdullaahi, ayaa qeexaya waxa ku soo beegay daaweynta xoolaha waqti abaareedkan reer guuraagu ay ku jiraan la tacaalida baadka iyo biyaha xoolahooda. Daaweyntii baa laga maarmaan noqotay maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo waqti adag ay ku jiraan, in cuduradu aynan markaa aynan waxyeeladoodu maartay laga hakiyo oo wax laga qabto si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha allahu tacaala waqtiga loo baahan yahay ee ilaahay aan ka sugeyno inuu raxmad maarta ina siiyo. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Siciid Fiisigis ayaa dardaaran adag siiyey kooxaha dhakhaatiirta ee samayn doona daaweynta xoolaha, caddeeyeyna inay muujiyaan mas-uuliyad wadareed ay xisaabi ka dambayso. Dhakhaatiirtan halka joogta ee hogaamiyaashan halka jooga ee muxuu ahaa tiim liidarada, wax allaale iyo wixii ka xumaada kambeynka mas-uuliyaddooda koowaad iyagaale, cidda dawladdu kula xisaabtamayso haddii wax xumaadaan waa iyaga. Sidaa darteed mas-uuliyadda ugu weyni maadaama ay idin saaran tahay, haddii khalad yari dhaco feedbacka soo noqda waxa weeye idinkaa laydin kula xisaabtamaya. Midda kale, usbuuc walba shaqada aad qabateen waa laydinku kormeelaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Crash, oo isagu neefkii ugu horreeyay 3 milyan ee neef siiyey daaweynta, ayaa xusuusiyey dhakhaatiirta xoolaha inay muujiyaan dulqaad, dadaal iyo u naxariisasho dadka ay u tegi doonaan dhakhaatiirtani maadaama lagu guda jiro waqti abaareed guud ahaanba ku adag xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga Soomaaliyeed. Mas-uuliyad weyn baa insaaran, runtii mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa insaaran. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxa laydinka baahan yahay waa dad, maanta dadka aad u tegaysaan waa dad yar tabaalaysan oo ooman oo maxay ahaytoy abaaraysan oo aan baad haysan oo geedi ah oo marka waxaad la kulmi doontaan haddii abrari dad aan runtii xaalkooda fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan sida aad rabtaan laydinla shaqayn. Dulqaad baa laydinka baahan yahay idinka. Calaamadii dowladda ayaa sidataan runtii inaad wax allaale wixii baahaya ee laynooga baahan yahay macquula inaad dabooshaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.